weydo wax uun bixi ikhwaani sadaqada cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah oo markaad maqashid aad naftaadu waxay damcaysaa wax kasoo hesha inaad bixiso xaqiiqatan wayna mudan tahay qofka wuxuu sadaqaysto wax ka badan baa ilaahay ugu bedelaa hal dollar haddaad bixiso kumanaan dollar baa ilaahay kugu bedelaa xaqiiqo weyn waxaa daliil u ah caaisha radia allahu canha gabada muslimka ee baldhagayso waa ummul mu'miniin waa qofka aad rabto iyadoo kale inaad noqoto oo jannada la gasho maal maalmaha ka mid a iyadoo sooman oo gurigeeda ay yaallaan laba xabo oo khubus ah waa laba xabo oo canjeela ama jabaati ama rooti aad taqaanaan ayaa maskiin baa guriga ku soo galaay gabar khaadimadoo la joogta bay tii albaabkii uu fur waayo way furtay sita waa maskiin sita xabad si hal bay siisay xoogaa kadib baa qof kale oo maskiin u soo garaacay saytiri waayo sayta waa maskiin kale sayta xabadka kale si saytiri yaa umul mu'miniin maalin walba waxaad haysatooda intaad bixiso yaad haddhowna waxaad weydaa waxaad ku afurto waxaad ku afuraysaa saytiri adu iska daayay si xabadkii bay qaaday way siisay xoogaa kadib ayaa qof kale albaab ku soo gargaraacay bal fiiri ma maskiin kala haddii maskiin kala maxaana siin oo saddexaad albaabka taagan gabadhii baa albaabka furtay waxaa taagan nin addoon ah oo wuxuu wadaa dabaq saxan weyn oo neef ari ah oo waxaa dul saaran hilibkiisa la shiilay barbecue waa inagu naqaanaa isaga dhan la solay oo rooti dusha ka saasaaran yahay tiro badan markaasuu wuxuu yidhi ehelkaygii reerkaygii baa waxay igu dhaheen ummul mu'miniina uggii ha ku afurta ee waa hadiyad markii gabadhii ay soo qaaday caaisha intay qosashay waxay tidhi cun waa khubzun khayru min khubziki waa khubz ka khayr badan khubuskaagiiyo cun ilaahay agtiisu ka yimid ilahay baa soo diray tabaaraka watacaala fadligaa fiiri bal cajiiba waa caaisha labaday haysatay bay bixisay intaas oo rooti iyo hili baa loogu bedelay haddaad dhibaata ku haysato ama faqri ku hayo ama waxyaraan ku haysato caaisha ku day waxaad haysatid bixi wax ka badan baa ilaahay ku siin waxyaabaha sadaqadu samaysa waxaa ka mid a waa mas'alo aan isleeyahay wallaahi maanta dad badan oo muslimiin ahaa u baahan daawuu mardaakum bisadaqa qofka jiran sadaqa ku daaweeya weligaa xadiidka nebiga intaad maqashay sala allahu alay wasalam isagoo qofkaa jiran yahay ma u qasaday inaad ku daaweysid sadaqo sida nebigu sala allahu alay wasalam waxaa dhacday imaamu alxaakim abu cabdillaahi alxaakim qisooyinkan sheegaya inta badan qofka raba wuxuu ka akhrisan karaa kitaab la yahay min cajaa'ib sadaqa oo cajiib ah oo sadaqada si cajiib uga sheekeynaya cabdullahi imaamu abu cabdillaahi alxaakim ayaa jiraday wejigaa waxaa ka soo baxay boogo marka isbitaal dhakhtar buu tegay wax kastuu sameeyey daawaa loo waayay maal maalmaha ka mid a isagoo darsi akhrinaya wejigana dhacaamaya oo sheekha dhibaata ka haysato ayaa waxaa arkay wuxuu soo galay masaajid abu cuhmaan asaabuuni uu darsi ka akhrinaya sheekha caqiidada caanka ku ahaa kutubka caqiida iyo firaq bidaca in lala dagaalamo markuu soo galay buu wuxuu yidhi imaam abu cuhmaan asaabuuni baa wuxuu yidhi u duceeya imaamu abi cabdillahi alxaakim inuu ilaahay caafiya dadka waxay dhahen ilaahay ha caafiya isagoo subaxii dambe darsi xadiidka sheekhi akhrinaya ayaa waraaq baa hortiisa lagu soo tuuray waraaqdiibuu furay waxaa ku qoran gabar baa waxay dhahaysaa muslima xalay baa waxaan ku riyooday nebiga sala allahu alay wasalam riyan ku arkay cajiib markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi waxaad ku tidhaahdaa abuu cabdillaahi alxaakim waxaad ku dhahdaa yuwasic ilmaa'a lilmuslimiin muslimiinta biyo ha siiyo biyo ha sadaqaysto sheekha darsigii buu dhameeyey markuu dhameeyey ayuu kacay gurigiisa derbigiisu wuxuu ka qoday barkad intuu niman xamaaliyaala u yeelay biyaa lagu shubay deriskii baa ka cabay wallaahi toddoba beri kadib boogihii way dhammaadeen way baabi'een cajiib wey maanta qofka muslimka waxaa haysta kansar waxaa haysta xanuun waxaa haysta dhiigkar waxaa ku haya xanuun kasta diabetic sonkor baa ku haysa xanuun kastaa ku haya xanuun ma ku hayaa xadiidka nebiga intaad aamintid daawu mardaakum bisadaqa bal fiiriba sadaqa baxso bixi ilaahay isagoo daaweeyey baad arki doontaa way dhacday marar badan bay dhacday qisooyin xadiid a baa dhacay oo hadda waqtigan la joogaa waxaa dhacday qiso cajiib ah laba cunug oo yaryar oo walaalaha ciyaaraya ayaa mid ka mida dhirta isha waxaa ka galay qori waxbaa ku jabay isha isha way dhacaanaysaa waxbaa ku jira dhakhaatiirtii loo geeyey oo dhan way ka baqeen isha meesha madow wey dhakhtar kasta wuxuu leeyahay anuu cajiib ma taaban karo waa khatar ishaan haddaan taabto isha wuu beelayaa cunug
hooyadu way iska oyday, way dhibaatootay, cunugii ma seexan karo, indhihii biyaha ka da'ayay. Maalintii dambe waxay maqashay nebiga sallallahu calayhi wasallam xadiidkiisa, daawo mardaakum bisadaqa. Ma nebigaa yidhi sallallahu calayhi wasallam, arrinka waa inaan fiiriyo, sadaqay bixisay. Sadaqa weyn bay bixisay. Waxay tiri usbuucii dambe cunugii baan jeeka dhakhtar geeyey. Dhakhtar baa wuxuu igu yiri, bay tiri bal anaa ku nasiibsanayo cunugaan baroobeynaya inaan qalo. Markaasuu markuu weysitaynayay ayuu ishii saas u taataabtay, wixii oo cadda furtu kasoo yidhi oo banaanka kusoo dhacay. Allahu akbar. Markaasuu dhakhtarkii wuxuu yidhi wixii way soo baxeen, gabadhii waxaa qalbigeeda ku jirta daawo mardaakum bisadaqa, nabigaa sal allahu alay wasalam. Cajiib wey, ka faa'iideysa akhi, jirhaa ku haysa, dhibbaa ku haysa, meel kale ha aadin. Waa caafimaad nebiguna baray sal allahu alay wasalam, waa caafimaad cibaado ah. Ka faa'iideyso, isku day, samee, waad ku caafimaadaysaa insha allahu tacaala. Haddaad ku caafimaadi weydid, xoogaa iimaankaaga hooseeye ah, intaad iimaanka xoojiso ood aaminsid xadiidka nebiga, samee, waad ku daawoobaysaa. Xaqiiqa wey arrinkaas. Arrin kaloo cajiiba oo sadaqadu leedahay waxa weeye, arrinkaasi sadaqadu waxay celisaa balaayooyinka iyo musiibooyinka. Maanta musiibooyin baa dhacaya badan, carruurta musiibaa ku dhici, baabuur baa kula gadoomi, jirkaa kugu dhici, masaa'ib baa soo degi, dukaan baa guban, reer baa isfuri oo isdagaali, qof baa waxaa ku dhacaya jirro degdega. Musiibooyinka tirada badan ee dhacaya waxaa Ilaahay ku difaacaa sadaqada. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid a Muxamed ibnu Wadaax raximah ullah, waa culimmadii hore oo muslimiinta caanka ay ka mid a, ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo darsi xadiidka akhrinaya oo fadhiya, ayaa waxaa usoo galay nin orday. Markaasuu wuxuu ku yidhi cunugaagii yaraa ayaa waxaa ku dhacday taayir baa beer lagu falayay, beerta taayirada waaweyn oo loo jiido lagu falayay ayaa ku dulnaa. Sheekhii wuu fikiray, wuu aamusay xoogaa wiilkii ardayga ah kitaabka akhriyay wuxuu yidhi wad darsiga sii wad. Wiilkii darsigu iska waday, sheekhu iska aamusay, waxba ma dhihin. Qofa dee la yidhi ilmahaagii baa balaayo ku dhacday, oon kicin, oon isbedelin, oon qiiroonin, oo aan ooyin, oon nixin ka war. Darsiga markii uu xoogaa socday ayaa nin kale ordayaa soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi abshir bishaarayso Muxamed ibnu Wadaaxow, wiilkaagii taayirkii waan ka kicinay, waxba ma gaarin, maradiisii unbuu la haray. Maradii unbaa ku dhegtay taayirkii, xabad wiilkii ma gaarin. Ninkii sheekhiga wuxuu yidhi awalaan yaabayay, awal ayaan yaabanaa, saaka waxaan arkay buu yidhi wiilkaa yarka ah oo albaabka maskiin soo gargaraacay xabado khubus oo rooti ah siinaya. Markaad hadda idhaahdeen buu yidhi dhibaataa ku dhacday waxaa isu kay qaban weyday, saakuu sadaqo baxsaday, haddana musiibaa ku dhacday. Arrinka asalkuna wuxuu ahaa asadaqatu tadfacu lbalaaya, sadaqadu balaayooyinkay celisaa. Marka wuxuu waa isu kay qaban weyday, laakiin waan fahamsanaa inaan wax ku dhacayna qofkaas iimaankaa fiir akhi. Haddaad sadaqo baxsato ood maanta wax sadaqaysato, musiiba kuma dhacayso, dhibaata kuma taabanayso. Ma ku daraa qiso kale insha allahu tacaala, waxaad moodaa qisooyinka aad bay u badan yahin, qiso kale aa idinku darayaa oo cajiiba. Waxaan rabaa qofka muslimka inuu bal dareemo fadliga ay sadaqadu leedahay, daawo ka raadin. Kitaabka min cajaa'ib sadaqa sheekha ayaa wuxuu qoray, wuxuu yihi anoo meel nin macalimiinta ka mid oon ku kalsoonaa wuxuu ii sheegay yihi anoo meel taagan baabuurta laga raaco ayaa wuxuu yihi waxaa ii yimid cunug yaroo ordaya oo miskiina. Markaasuu yihi cam adeero waxaad isiisaa 10 riyaal 5 riyaal wax un isi aan khumus ku gato. Maxaad ku gadanaysaa? Shawaarmaan ku gadanayaa. 5 riyaal baa intaan soo bixiyaan siiyey. 5 riyaal buntu aad u farxay buu la orday, wuxuu ku galay biyo makhaayad buu galay. Wuxuu yihi anoo cunugii weli ka fakeray, cunugii maskaxdiisu ku jira ayaa wuxuu yihi waxaan anigii 4 kale yaa baabuur taxi isla kiraysanay, wadamada muslimiin taxi waa la soo sheer garaya. Markaan xoogaa soconnay ninkii taxilaha baa icaayiwi oo nin adiga nin xun baa tahay, adoo kale ma qaado, iga deg taxiga oo nin aniga maxaad iga rabtaa, oo nin khabiis baa tahay, nin xun baa tahay, waa isdagaalabi waxaan irimi waayo lacagteyda ii cel, waa kaa harayaay lacagtii wuu iisoo celiyey, waan soo qaatay, waa soo lugeeyey meeshaan taxiga kasoo raacnay baan nidi. Anagu wuxuu yihi xanaaqsan oo isdejinayaan meesha imid baa uu kalaan soo raacay. Wallaahi wuxuu yidhi markaan xoogaa kadib soconnay ayaa waxaan u nimid baabuurkii intuu gadoomay oo uu gubtay 4 nin iyo darawalkii 5 tiiba ku dhinteen. Waxaan fahmay buu yidhi sadaqadaydii baa iga soo saartay, iga reebtay musiibadaas. Akhi waxaa xusuustaa maanta waxbaa sadaqaysanaysa, aduu ma ogid
waxaa dhici karta shil baabuur inaad kaga badbaadi, musiibo caruurta inaad kaga badbaadi, jirro xun inaad kaga badbaadi, dukaankaa oo guban lahaa inaad kaga badbaadi. Waa security way. Waxaan hadda leeyahay life insuranceiga oo la geliyay dadku galaan way, waa insurance way. Waxaa noqonaysaa qof Ilaahay u xafiyey. Waxaan ku soo khatimayaa kelimadan: hadduu qofku wax haysto ama u xeli karo oo wixii uu ku bakhaylo, ilaa sadaqada maalka Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna dadka u gacantooda geliya wuu imtixaamayaa. Dadku qaar baa lacag haysta, midbaa wax yar haysta, midbaa wax badan haysta. Qof walba waxaa rabaa wuxuu haysta wax la-eg inuu bixiyo. Hadduu bixin waayo maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa inta lagaa qaado ayaa mid kale oo bixinaya la siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi wa in tatawallow yastabdil qawman gayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Haddaad jeedsataan, Ilaahay wuxuu idinku bedelan qolo idinka idinka fiican oo idinka oo kale aan ahaanayn oo idinka fiican. Qisaan ku xasuusinaya, nin ayaa gabar aroosay. Habeenkii ugu horreysay arooska ayagoo casho dhigtay oo aad u faraxsan, wa habeenkii la yidhaahdo innagu waxaan dhahnaa gabdhu waxay dhahaan caawa habeenkaygii, waa habeenkii aad ku lahayd nolosha wey, oo faraxsan ayaa albaabka lubiskiin ku soo gargaraa. Gabadhii baa xagga albaabka kartay way istaagtay oo waxay tiri wacay suuya qof miskiin oo tuugsana wey wax siiya. Markaasay tiri waa miskiin tuugsanaya suuyii baxdhe cayri sacadaan oo kalaa iyo albaabada laisku soo garaa marqaankiiba ilowsiyey iyo farxaddii wax walba. Gabadhii waxay tiri niyaha or naga tag, wax ma ku siinayna bax naga tag, ninka guriga lahaa wuxuu kii soco bax. Ninkii waa iska tegay isagoo aad u niyad jabsa. Waxaa muddo kadib ninkii xaaskiisa waa iskhilaafeen, muddo waa la iskhilaafay, waa la isdagaalay, reerkii waa burburay, ninkii naagta waa kala tagay, waa isfureen, ninkii buufis baa ku dhacay, wuu waashay, magaaladu iska galay isagoo waalan, isagoo tuugsanaya oo ninkii waalan. Gabadhii intay ciddadii ka baxday oo iska joogtay baa nin kalaa guursaday. Gabadhii iyo ninkeedii dambe oo habeen isla cashaynayo guri fadhiya ayaa albaabka lagu soo gagaraa habeen barki. Say way istaagtay, way soo noqotay, waxay tii waa nin miskiin oo tuugsanaya. Markaasuu yidhi maasha allah, ma miskiin baa caawa noo yimid, ma Ilaahay baaba dadkii naga soo doortay, Ilaahay baa nagu soo aadiyey, cuntadaan sii, lacag buu soo bixiy, lacagtaana ugu dar, maxaan kuu qaba, naad u baahan tahay. Nin miskiinka waxaa la siiyey raashinkii iyo lacagtii, isagoo faraxsan markuu jeesaday ayaa gabadhii waxaa rabay inay faraxdo soma, iyadoo ilmaynaysa bay soo laabatay. Ninkii wuu fiiriyey, wuxuu ku yidhi maxaad la ilmaynaysa walaalay kugu dhacdo ooyeysaa? Markaasay waxay tidhi waxaan la ooyayaa ninka miskiinkao albaabka taagnaa waa ninkii hore oo iqabi jiray. Fiir, waa ninkii hore oo iqabi jiray,